wararkii anaga soo gaadhay gobolka Gada ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu yahay Nairobi ay dhismo ku bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceelwaaqe gobolkaasi Gedo. Colonel Aadan Ruble oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaasi ay dhisayso dowladda Kenya, isla markaasina ay leedahay dana gaara. Sida uu hadalka u dhigay Colonel Ruble ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso in jabhada laga soo ururiyay Puntland Soomaali Galbeed iyo NFD ay kasoo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisayo gudaha degmada Ceelwaaqe gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca dhulka NFD. Jabhadaasi ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina looga soo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qandaraaska dhismahaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed, taasina ay tahay ayaan darro aad u weyn oo ku habsatay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan dhagar iyo hagardaamo uu sheegay in ay wado dowladda Kenya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dhaqdhaqaaqyo military oo ay qayb ka tahay Kenya laga dareemayo gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii himila qaran ee looga joojiyo xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo tallaabadaasi lagaga saaray xisbiga himila qaran, waxa uuna tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar iyo isaga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha galmudug si loo dhiso galmudug loo dhan yahay. Ugu dambeyn waxa uu mar kale ku celiyay in ciidamada Itoobiya aan la geynin gudaha magaalada dhusamareed, isaga oo sheegay in ay caddayn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaar waxaan aad ugu aragti kala duwanahay siyaasadaha qaarkood oo ah in colaado laga hurinayo deegaanka aan anigu matalo ee dhuusamareebe iyo guud ahaanba galmudug si fowdadaasi looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan arkayay in aysan deegaanka dani ugu jirin. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo ka shaqeynteedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dadka iyo deegaanka galmudug, taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cuntami weysay. Ma jiro ciidan Itoobiyaana oo kan amisom aan ahayn oo dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa in aan caddeeyo marnaba in aanan raalli ka noqonaynin in ciidan Itoobiyaana iyo mid kale toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee galmudug, sidoo kalena lama aqbali karo in bumbuulis iyo been abuur lagu dhaawaco hannaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada galmudug. Qofka awoodi waaye in uu ka turjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka ma filayo in uu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cadho xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qoratay odayaal horle oo soo xuli doona baarlamaanka galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha galmudug ayaa ka cabanaya in dowladda federaalka ay bedeshay ugaasyadii iyo odayaashii u qaabilsanaa soo xulidda xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka maamul goboleedka galmudug. Odayaal iyo waxgaradka beelahaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay si baleera u bedeshay ugaasyadii iyo odayaashii saxda ah ee ku jiray liiska 135 oday. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka u sheegaynaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashada galmudug in ay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegayey oo lagu eedeeyey Axmed Madoobe, kaasi oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo lagu bedelo kuwa gacan ku samaysa ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskeenna, sidoo kalena ah saxiixaha nagu matala galmudug in ay dowladdu ku bedeshay nin ay wadato, ayuu yiri mid ka mid a odayaasha beelaha laga bedelay ugaasyadooda. Waxgaradka beelaha ka cabanaya in la bedelay saxiixayaashoodii saxda ahaa ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in odayaashoodii lagu bedelay rag aan ku hayb ahayn. Odayaasha dhaqanka ee liiska laga saaray ayaa qaarkood diiday in ay hadlaan, waxayna sheegeen in ay ku jiraan wada hadallo isla markaasina ay rajo ka qabaan in boosaskooda loo soo celiyo, waxaana sidaasi noo sheegay qaar ka mid a odayaashani.
horey ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada galmudug, waxaase muuqatay inay dowladda Soomaaliya waddo faragelin toosa, sida uu sheegay oday saxaafadda la hadlay. Guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug ayaa maanta xareeyey qaar ka mid ah odayaashii ay ugu talagaleen inay soo xulaan baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka galmudug, waxaana la sheegay in odayaasha la xareeyey oo aan la cayimin tiradooda ay ku jiraan qaar aan matalin beelahooda oo ay ka keensatay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya meelo kale. Dhanka kale, Puntland ayaa maanta ka hadashay ciidamada ka goostay maamulkeeda oo ku biiray Somaliland, kuwaasi oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Taleexa. Puntland waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay ciidamadaasi ay soo bandhigeen Somaliland, iyadoona si adag u beenisay in ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa Taleexa ay ku biireen Somaliland. Cali Axmed Sabri, wasiirka warfaafinta Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay Somaliland soo bandhigeen ay ahaayeen maleeshiya beeleed. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen maleeshiyaada loo geliyey dareyska ciidanka, isla markaasina laga dhigay ciidamo kasoo goostay maamulkooda, balse aysan waxba ka jirin. Maamulka Somaliland ayuu ku sheegay in ay yihiin maamul aan waqtigan la joogo awood u lahayn inuu ciidamo kala wareega Puntland, maadaama oo uu tilmaamay in hadda ay wajahayso culaysyo siyaasadeed oo xooggan. Ciidamadaasi oo shalay ay soo dhaweysay Somaliland ayaa tiradooda waxa ay ahayd ku dhawaad 150 askari oo ku gaashaana gawaadhi iyo agab kale oo dagaal, iyagoona sheegay in ay si rasmi ah ugu soo biireen Somaliland. Saleeban Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhaweeyey deegaanka Taleexa, kuwaasi oo uu hoggaaminayay gaashaan la sare oo lagu magacaabo Cali Diiriya Baale. Taleexa ayaa ka mid ah deegaanada ay ku muransan yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana hadda deegaanadaasi kormeer ahaan ku jooga wasiirre iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland, waxayna arrintani qayb ka tahay loolanka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo ku saabsan cidda maamulaysa gobollada Sool iyo Sanaag. Wararka naga soo gaaray gobolka Gada ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu yahay Nairobi ay dhismo ku bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceelwaaqe gobolkaasi Gada. Kornel Aadan Ruble oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaasi ay dhiseyso dowladda Kenya, isla markaasina ay leedahay dana gaara, sida uu hadalka u dhigay. Kornel Rufle ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso in jabhada laga soo ururiyey Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD ay kasoo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisay gudaha degmada Ceelwaaqe gobolka Gedo, gaar ahaana dhinaca dhulka NFD. Jabhadaasi ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina looga soo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qandaraaska dhismahaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed, taasina ay tahay ayaan darro aad u weyn oo ku habsatay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan dhagar iyo hagardaamo uu sheegay in ay wado dowladda Kiya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dhaqdhaqaaqyo military oo ay qayb ka tahay Kenya laga dareemayo gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii himila qaran ee looga joojiyay xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo tallaabadaasi lagaga saaray xisbiga himila qaran, waxa uuna tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar iyo isaga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha galmudug si loo dhiso galmudug loo dhan yahay. Ugu dambeyn, waxa uu mar kale ku celiyey in ciidamada Itoobiya aan la geynin gudaha magaalada dhusamareed, isaga oo sheegay in ay caddayn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaar waxaan aad ugu aragti kala duwanahay siyaasadaha qaarkood oo ah in colaado laga hurinayo deegaanka aan anigu matalo ee dhuusamareebe iyo guud ahaanba galmudug si fowdadaasi looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan arkayay in aysan deegaanka dani ugu jirin.
xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonaya arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo ka shaqaynteedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matelo dadka iyo deegaanka galmudug. Taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cuntami weysay ma jiro ciidan Itoobiyaana oo kan AMISOM aan ahayn oo dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa in aan caddeeyo marnaba in aanan raalli ka noqonaynin in ciidan Itoobiyaana iyo mid kale toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee galmudug, sidoo kalena lama aqbali karo in bumbuulis iyo been abuur lagu dhaawaco hannaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada galmudug. Qofka awoodi waaye in uu ka tarjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka ma filayo in uu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cadhi xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qoratay odayaal horle oo soo xuli doona baarlamaanka galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha galmudug ayaa ka cabanaya in dowladda federaalka ay bedeshay ugaasyadii iyo odayaashii u qaabilsanaa soo xulidda xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka maamul goboleedka galmudug. Odayaal iyo waxgaradka beelahaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay si bareere u bedeshay ugaasyadii iyo odayaashii saxda ah ee ku jiray liiska 135 oday. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka u sheegaynaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashada galmudug in ay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegayey oo lagu eedeeyey Axmed Madobe, kaasi oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo lagu bedelo kuwa gacan ku samaysa ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskeenna, sidoo kalena ee ah saxiixaha nagu matala galmudug, in ay dowladdu ku bedeshay nin ay wadato, ayuu yiri mid ka mid a odayaasha beelaha laga bedelay ugaasyadooda. Waxgaradka beelaha ka cabanaya in la bedelay saxiixayaashoodii saxda ahaa ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in odayaashoodii lagu bedelay rag aan ku hayb ahayn. Odayaasha dhaqanka ee liiska laga saaray ayaa qaarkood diiday in ay hadlaan, waxayna sheegeen in ay ku jiraan wadahadallo isla markaasina ay rajo ka qabaan in boosaskooda loo soo celiyo. Waxaana sidaasi noo sheegay qaar ka mid a odayaashani. Hore ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada galmudug waxaase muuqatay inay dowladda Soomaaliya waddo faragelin toosa, sida uu sheegay oday saxaafadda la hadlay. Guddiga farsamada maamulu dhisidda galmudug ayaa maanta xareeyey qaar ka mid ah odayaashii ay ugu talagaleen inay soo xulaan baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka galmudug, waxaana la sheegay in odayaasha la xareeyey oo aan la cayimin tiradooda ay ku jiraan qaar aan matalin beelahooda oo ay ka keensatay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya meelo kale. Dhanka kale, Puntland ayaa maanta ka hadashay ciidamada ka goostay maamulkeeda oo ku biiray Somaliland, kuwaasi oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Taleexa. Puntland waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay ciidamadaasi ay soo bandhigeen Somaliland, iyadoona si adag u beenisay in ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa Taleexa ay ku biireen Somaliland. Cali Axmed Sabre, wasiirka warfaafinta Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay Somaliland soo bandhigeen ay ahaayeen maleeshiya beeleed. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen maleeshiyaad loo geliyey dareyska ciidanka isla markaasina laga dhigay ciidamo kasoo goostay maamulkooda, balse aysan waxba ka jirin. Maamulka Somaliland ayuu ku sheegay in ay yihiin maamul aan waqtigan la joogo awood u lahayn inuu ciidamo kala wareega Puntland, maadaama oo uu tilmaamay in hadda ay wajahayso culaysyo siyaasadeed oo xooggan. Ciidamadaasi oo shalay ay soo dhaweysay Somaliland ayaa tiradooda waxa ay ahayd ku dhawaad 150 askari oo ku gaashaana gawaadi iyo agab kale oo dagaal, iyagoona sheegay in ay si rasmi ah ugu soo biireen Somaliland. Saleeban Yuusuf Cali Kore, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhaweeyey deegaanka Taleexa, kuwaasi oo uu hogaaminayay gaashaan la sare oo lagu magacaabo Cali Diiriya Baale. Taleexa ayaa ka mid a deegaanada ay ku muransan yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, waxaana hadda deegaanadaasi kormeer ahaan ku jooga wasiire iyo xubno kale oo ka tirsan Somaliland, waxayna arrintani qayb ka tahay loolanka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo ku saabsan cidda maamulaysa gobollada Sool iyo Sanaag.